ماشي عيدن بقى للدسي سداد بلود 8 مانس بقى عيدن للدسي انفنتري ارتيلري ميليتري انتليجنس هايركي دوله بقى ماشي لقد سينا هذا مال والله واحنا عيار عيار ما هين صدق سنيدك واحد دسي سي انو سداد بلود بنكون دسني وليبنا مال والله دغال كان دعي وحو قلي دونا تاريخ ده امه افريكوردن دغال كان وحو كدعي كدواد 100 سكوير كيلومترز بو كدعي قوش عدك ليه كبدعد سديت فرنت باي سكوفر نادي نادر مركا ليه دي هين تلكومنيكيشن كالا حري أنقا حدني ملولو أنقا تلكومنيكيشن كحدني لمن كان أنقا ماشا وقددني آخر دي دنيا دا ملولو سو إنا موسى بحي القفصور توارون تاس ليسكو ما هايستي نادر موسى بحي أركيتك بوكاها لكن أنقا نشاق سو موسى بحيين لسو قبطو لحيرو يوني مكا لسعودا دينا ديرو توا مهيم لكن مالولو دغال كان وحو اها دغال اسوي مادين شانيده اوو سريه دول بهانت كو عيدمده مريكنكا كو جيري كو عيدمده قطر كو جيري كو عيدمده دنب كو جيري نيم والبو دول بهانتو سركاله او الدنيا ماشو دغرا وحا لوو خصبي انو ماشي اسكينو اقونتيسا كرتيديسا وايرغنمديسا انو ماشي كينو او عيدمده ان لا ديسو مالولو ديبكا اوو وينه سومالنا صدكي سنه اوو دنبيساي اي خلدكا اوو وينه غلين nimankii ugu liitay beesha dhulbahante bay wasiir ka dhigteen ciidamada ay u diibeen hadda waa nimankii ugu liitay dhulbahante boqolkiiba 90 aqoontiisu in hadal deegaanka way ka maqreen shan iyo toban sano waxa la diyaarinay mashruucan 15 years ma diyaarinay malolo idinkuna waxa ka hadlaysiin shalay iyo daraadiyo December 26 iyo in hadal the architects engineers key system can decide ee maamulkan lagu qaawiyo dibadda loo soo bandhigay umadoodan horta horta anigu ciidamada inay prank ahayd malolo anigu horta wala socdayba ciidamada inay prank ahaayeen horta from day 1 anigu waxaas wala socday malolo marka sideed province ku hadda prank ma de ina dar fiiri meel la dhisay 30 sano 32 years within 8 months in lugu jabiyo de wax suura gal ma aha baa inaad taasa ku tusaysa horta fi ninka ciidanka markuu dagaalamayo wuxuu u dagaalamaa dhulkiisa ninka markuu dhulkiisa u dagaalamayo waa the number one motivating factor maanta dagaalku goobta deen qolad murciyo barbariyo hargeysa deenimo ku si kale u dagaalam lahayna adar ninku markuu dhulkiisa joogin uu dhul dad kale fadhiyo culays baad u saar mushahariyo tiktok iska duubiyo waxaas uu mashquul ku yahay inaad meeshii nimankan kale shalay uu aasiyay gabadhu dhalay durraad uu hooyadii aasiyay war inaad the motivating factor was different meesha malolo wasoobti nimankan u jabeen anuu waxa ninkaas wadan waa ku raacsanahay muuse bixay ala soo xiro anagu dhowr goor buu u sheegney waliba ninka sawirkay ugu dhigan ba dhowr goor buu soo sheegay oo meel uu ka baahi wada muuse ciidamada la bixi waayay ama iyagoo maxbuu waru dhowr goor ba meesha ka sheegay malolo ama iyagoo maxbuusa ama iyagoo dhintay ama iyagoo lumay baa la heli doona waa wax balow wax xusda soo ma habeen iyo maalmo waxa ku bridge kale jiray qolkan tiin baa dhacdaynaada so mention in blame kala saaro ciidamada masaakiinta ma ah waa niman xil loo diray ay ka soo bixi karin nimanka markii la dhisay waxaa loo dhisay in dhulkooda inay ilaaliyaan burciyo barbariyo hargeysiyo tuulooyinka degan yihiin laakiin nimankan looma dhisin inay dad kale ku duulaan looma dhisin inay dhul iyagu ay leeyihiin inay qabsadaan initially nimanka waxaa looma design garin waa waxay u jabeen soo samawado in aadan kugu raacsanahay muuse maanta soo xidhin aniga u soo wareejin waa fariin muuse aadan xidhi fogsho salaam ku diya hadda arminu sayid hadda diyaar ma tihiin hadii aqlis bedaan ku socod malolo kuma maqlaa maxaa diyaar loo yahay iskaraf waska boot aanu siinayna waanu siinayna maxamed xan sulo waa dhowahay dhamaantii waan salaamayaa marka horta waan dhageysanayaa dooda in badan wax si u jiraan iyo waaqicu horta dhibta inta badan jira oo wadanka ka jira guud ahaan intii Soomaaliland dadkii la isku oran jiray oo Ingiriiska ka xoroobay ama isaga ahaadeen ama bireeraha kale oo la jooga ha noqdeene dhib badan baa jirtay adugu dowladdii Soomaaliya ha burburto kadib Soomaaliland dhismaheedii iyo sidii loogu heshiiyey oo khilaaf badan ka jiray soo dhaaf waxaa kale oo jiray dhibta jirta see wax noqdeen markii wax la dhisay weeyaan sidee marka loo maamulay sidee loo manage gareeyay anigu bariga sanaag baan ka soo jeedaa soddon kaasano Soomaaliland dulkan way sheeganeysi haddana manajku Soomaaliland dulkan waxay ka matimaaday ma qatalisay ma kaadashay manaj marka dhib badan
باجري سومالي لان قد يدو ديو كوكوب نيد يدب كأهيد يدع عدنو كأهيد باتالي سومالي لان لباتن كيسون نوغودن بيولي وسود روريتون كيسون نوغودن بيي تلاد عدة هيسي سومالي لان بربور كيادون بيكشاقينيسي يؤني بربورتو ولو كالتوغ تاسون بان حقيقة أهيد مركا هادا بيشي ورسن جيدو سالي أوكالا بيحيكو ريي حلق عيال شوغي سامين بادن بيكول هيد حلالكا لكن سنة كستمر كدبيني ما أنتو حبا كما ترسانا كما قيبكم لها طلاكم لها هادانا بيحي إن لاشكو خصبو بيحي قاعد إن لاشكو خصبو الدون كميل دول النول لاشكو خصبو مجرتو نبتا جيسو سمال لان وحبر بريي واتلاضحن وآني كسوا كبسانين قف كاستاد جويس كيساق عليه أمالين ما يعدن بأو إني وحسيونا سنكو هيا قدونان أو دباتوين بادن بادتك الهدعي روحنا من سنة هاي حلكو حنو قونية هادة بيال كاستا رير سمال لان خاصة انت هادة سمال لان انت الأساسي كوب سراش انت حيسة بيسة دحي يبيش قد يبيرشي بل إني انت يقو حساستين إني اسكو دوبان ويكبت داديان إني إياك نحقر حضو أمالين ما يهدو بيلا هارتي جو غبرغة سناك يما إلا يصول إني سومالي لان نقشة ديادة دنبئيو واسيدة والكي أرنو شيك شيك يولها سومالي ومسوعن ورعيدي خاص بكرتا مجر تايدين كانا أنا غانا وحنا خاص بكرا مجران قف بن هادان عندما غاص بكرتو بن هادان وقوان قاعتا ما غاص بكرتو إدي تري سومالي ينكو قوانان عيد خاص بكرتا مالها وشويس كو ديقالي أدون خوف لغاص بكرو إدين كان وح سومالي إدين كو عيدين كرا مجران شويسكينا إدين كالي قوفكي أرقيزة جوغا كيبرع جوغا دوغ دورتون ونو سومالي كنا قنين هستويس وسحيني هاي واتيسا وقمان ننكس تقمانيسا قودو وچرا مركا إن ليس قص باعي محا كيان تعديبتاي كيان تمحيطاي شالي كوبي ساقاش مركز ديتنك شديس ديتك لدقيني أرقيزة قصب واليس قصبايي وداتكوا لقصبي قصب الودلي برعوس ما انت سيدوك اللي لاس عانو قصب ذاتك الودلي مركا دي بدأ جرتو حوي وقال هل لا شاقه وديو هل لا شاقه وديو ماسك بغلي لاس عانو ولا قصبي حسب حيو شدو لقصبي The choice call his choice واحد سيديد بلود غير صلوي شدين فير بأوفر يستين سيكس تبهو تمعدودكو حر يقع way halleen tan dagaalku bilaaban hoobiyo bilaaban duqeyntu bilaaban waxay dhinacyada Soomaaliland dib hal loo waxa laga leeyahay waxa uu soo laba oran karo magaaladu way nabdoonayd dad la dilay way jiraro assassination oo dad ku wiliin ma waxa Soomaalanka laakiin markii dambe dagaalku waa loo assassination Soomaalanka wala keenay wala waxa wiliy oo waxa keenay galab dagaalka keenay soo laba oran karo may waqaf fikirkaaga adiga wuxuu ma wataa fikir qofku مشكلته واحد يذكر ركتي. problem كوه حل إياه جاوي هو نوع النقطة. problem كوه problem type النقطة أو قبيلة ذات النقطة. سومالي لان يديم تجربة ذلك تحكم كشوجنا وحق بدين ذات أنت بدن آمن سن عقلية ذا كسر برتين زياد برة. وعنادي قفك أنت قبان كرتيد أود أنت هذا وقبان كرتا عنادي. دي أود وحقو قبان كرتا مروي وحقو قبان كرتا وبشار أسس صوري وحقو هيا ولي. لكن أود مربان الشقينين. oo muusa shalay awood waan nigu wuxuu lahaa macnaheedu dibta qofka jirta shalay wuxuu lahaa furaha colaad aan ahay furaha laascaanood maanta nabad doorto way nabad noqonaysa maanta nabad dooran ma noqonayso taasi maxay sababtay maanta in ciidanka Soomaaliland tii qof muslim walaalkii waxaan wanniix waa inuu maanta ilaa maanta biidkooda halka bisha iska gurto doodi maanta meedkooda laga gurado oo maanta ugu dambeysay wax macquula ba ya ka dambeeyay ya sababay isweydiye idinku dadkiina maxay ku dhinteen dhalinyarada isaga maxay ku dhinteen odayaashi maxay ku dhamaadeen ismu weydiinaysan argisaad ka dabaaldegaysan iyo burco in qof dhintay lama oga in dad dhinteen lama oga in qof go'ay lama oga walaa haa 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 aniga SSC taageersan oo ku farxay guushooda hadana waxaan la yaabanahay oo markasto aan social media soo galo aan aqliga saliimka qofka markuu si saliim u fakarayo aan la yaabanahay intaas oo qof oo dhimatay oo hadana adduunka askari Mareykanka adduunka dhinto
علنك مريكنك اللود تشيا إسكدة هذا واقف إن قف لدبال دولد بعيدن كانت تغييرية تغيير دعيدن يوحش دولد وطالع شعب ومطالع you know that وحال إسكر لحال الرباع قف كن دت كلا لها عيدن كقرن كواي قرن كودي منيين سيدي بالعقلية دي سيدي له معنا حدا حداد وحلي هذا عربت له لو مسمين تحسين له مسمين لما أدري من إيه دنتيني الجوئين لو ما أدري من إن قف دنتي وياي الشخص يقول أي حتى قف معه وكمنان كوني صدح بقول أسكر بالسمال لأن لا أضيع حتى الآن صدح بقفر بقول يوم أساد وسكجر وقارنوا والله يا قارنوا وداه ليش بقول ولا لا إيه هخل دنا كنا قلنا دب ماله أما هخل دنا لكن لما هي رسالة تيجي لما هي بيش عز حتى يد ميت كذي ولا ويترسل يسأل لما هي رسالة تيجي صحة على لما هي دود السمال على فتور رسالة تيجي صحة على ما هي I know you كوش يجي يا waxaan ku idigay soorta aniga oo ku siinaya waxaan ku sheegayaa inaan hadda wax result horto inaan number ku doono muhiim ah laakiin numberku waa number weyn xaqada inaad qofku wax raba qofku inuu fakaro qof naf go'day ba adduunka qof dulmi loo dilo ba ilaahay adduunka dhin la qaado uu ka jecel yahay marka waxaan ku sheegayaa dulmigu inaanu khayr lahayn anuu waxa maalintii Soomaaliland la lahaa hadii aqli fakaray oo Soomaaliland joog wareys uu بحي داهر ريال سنة كهر انتان هوشن لاس عانود بلابن بوحو لها برمانج كان شمال لان يقاب كادو حو السعودان وقبقية شمال شمالي لان ديبتا جرتا وحاقصو بحي ضد معناها قف موسى يحكم كيسا ان ايد سن وخالد يصاحب كتاقي ريسا هدو قيامه السعود يهدو نارت السعود يهدو جنة وضو aan inay wada ku xaqi ma gal iyagu muuse ugu muhiimsan yahay maxal badiis iyo jacaylkiisa dibta jirta waxa weeyaan Soomaaliland ma muusa isoo Soomaaliland inaan kala garano ma dadkan aale mise muusa aale dibta jirta waxa weey maxay dadka hadii maanta international community intee bari muusa la warbal hatta 20 km iska durugo bal ari cadeeyo tag sodon sanadam sideed bilood baa to laga bari خلط كان دبتان يضطكو إنا إسناعان هدي حتى وهو ما ننتهى أنه هبدها لما تنقف باقود انت مداراتك لاس عانود ذلن يرى وصوب حي نحي كود انتين هدى مركز الحدد وحي ليه نلبهان تمحوكا كعي نلبهان تيسوكو عبادي لبنا بامركي آد مدارات لما تنقف وقد الشيد dad hadaan hadar geeso kugu imaado adoo igam xanaaqsan hadaan 20 qof ka hadlo isla subaxda waan ku dhoma hadli kartid maxaa dareemi kartaa how you feeling ana hadaan gurgaa kugu imaado gabdhaha intaan wada kaxaysto halka la wada maro maxaa dareemi mid waxa dareemi macnaa qofku binaadku waxa raba in laga fakaro wax kasto wax ka dhalan kara hadaan lahayn aragti ah waxan sa eega waxana ka dhalan kara waxan ka fakari karin waa dhibta maanta waxan dhan keentay idina idma khasbi karto إدي سومال لان جعلها جعلات عيب ماها إدي إساسي جعل خاتمو إدي جعل دعيب ماها إدي كستوحي جعشا إني كستوقو مني زغورت أصولا بس دادكن وحا أمهيم محيكو ذا النولانا يان دادكني كون سيديد بكون ليح بقو كون سغال بقو ليح دنكي إنجريز كوروي وذا النولاين حدودة إيو بلاخ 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 ذا تنوالا وذا النولا والزبور سنيي كأو بالو سكودة دحشري دادكن محاو حالة بس dadkan xuduudan iyo xari garaalka maray iyo waayaalka deganaa iyo eedada waxa aanu ma leenahay halka la joogo barka kana u fiican waxa weey in waanan de facto wada hadan la inta badan dadka factiga ogey way yar yihiin waxa weey number ku hoto waa khald in guutooyinka ku dad kuwa badan way baxeen oo waxbay ku ka baxeen the miscommunication chain of command ka aan sheegayay kala go'ay guutadii gooj cadde aanan memooga helin bay ahay now walaalka waxaan leeyahay horta dalkeen eeg yaani in waddanka yaga iyo eeriyada iyada iyo xaafada iyada iyo waa istaraatiijiyooyinka dadka lagu qaybiyo si marka dadku ay xumaanta iyo in waddan waxaanahay reeguraay moogta habada Soomaali marka xoolahaagii reer kaasa dhacayo reer kaasa dhacayeen weeyaan waxa weey Soomaalinka helaas aanoodna uu og yahay 100kiiba 100 xalayn waan sheegay wasaaradda qorsheynta qaranka markaan tagay min kaban soo eegay 2022 ga la dhaqaalaha la galiyay maroodi jeex mooyaane ila solba 49 million ahay marka waxa weey oo dadee siiraan iyo intu joogayba 100kiiba 70 reer sol weynta aaminsanayn
لا با دوين كحزبيه دي مركز يعني وحيالها اد وقحنا وحين حزبيه دي ام كلا فرق لا با حزبيه واحد جيري هلاس عنودا انا مي بيرسونالي بيرسونالي وحنا مسنا ان لا تاغيرو حزبيه دا لا غلو هيك يعني مركي امد اسكولودي عروج جوتغي ددكيو سو نولانيا ومبدي يا ارتي دي سو فينانس ناو او ددكاني يا ددكاني لا هبا ودان ودادغي كونتينا روايت كسه هنسكو شيغنو كونفور يا حمر حدا درقتو 1960 الى مقتي حرمدا قال ربكو حن كويدينيا انت شير ان في وقويا ما كسو جيدا او علم مدحوينه اما كنقدي ما جيرو هيك امي كنفتيده دد كان دد اسكغرون ما جيران وهو ها ما جيران لكن عيد عيد قد في سامي شر وطبعا نقدر وقت الحياة عيدنا عيد وطبعا نقدر دولة نمدنا عيد والله بمشي نفدي يوم عيد والله بعندكم مرة سنة سو وحش قيام معها ورن مدح وين عدك أو مدن وطن يهدوه ما تشي خلاص مسعته انت ناس مسعته شي خلاص واحد صلا مين توطنك حديث سوماليا نكلي ما ضاع ذي أو أتقاطه والله إلا سيق أبو شنو تهلان إلا سيل عبال التغيير ورشي كذا نيجي عندنا إسمه دولسي وابستل إسوينه ما تشرع أدر ما تشرو ويشتى ودد كنا مرخوة تنكده هيو شرب ميل قارم ماله دل كانوا ودد كوه ودلين دكان كيله هاي ميل بو أي هتكو هذا دقيه مركوان كل قباه تسميت رد داخل ريالا يلي سومالي لنا هتاي بربطنا بعشرة دحاح بربوسي واتنشي imi kan waxaan leenahay ragab in arintaas la hagaajiyo weey imi ka arintaa in la hagaajiyo weey qaran hadii la doonayna cadaalad sinnaan horumar oo dadku ay habi ku wada dareemaan way jirtay ilaa iyo intii hore way jirtay in madaxweynaha kulbade xukuma soo mara in muuse marka la leeyahay runtii anuu aragti kalaan ka qabaabo waxaan ka qabaaba isna daba oo ta persanka ma ahmed xweena musama wayno ognahay trouble lenses ma inuu wadahiranno in dadku marka madax la isku wada dhufto oo yaani reefa reero in waa game politics la yaro in weeya marka waxa weey adee in somaliland way jiraysa way jirta laas aanu somaliland bay kamid tahay dadkaasi walaalahay dadka walaalahaya eeg dadka walaalahaya in si cadaalada oo lala fariisto oo lays hagaajiyo waan kugu raacsanahay lays hagaajiyo in resource ka wadanka cadaalad loo qaybsan kugu hay waan wax walba waan raacsanahay dawladda Soomaaliya mi kama marka aad aragto maamul goboleedada waa reero oo kala fadhiyaano talaabo ma dhaqaajiyaan wax horumara iyo wax yacnihi dawladnimo adaga iyo wax adaw in hadii keenay halka ka soo gasho difaaciya oo qaran midaysan ma jiro ummad ma jiro Soomaaliya dawladdi la isku oranayay Soomaaliland baa rajalahay oo centralized government yahay ciina haddii nu feero qaybino waa saas loo kala burburaya waa ma shan ciina hadal roob bahay marka bayadagu su'aal wax badan buu sheegay ma yaan waxan ku sheegaya anigu hadda dadkani ama aduu dadta aaminsantahay iyo Soomaali mahabbad Soomaaliland mahabbad horta anuu ma kula aaminsanahay reer Soolahan ama reer harti ahaan kula aaminsanahay mahabbad aad Soomaaliland u qabtid oo kale duwa maya anuu Soomaaliland jacaylkeed qayb kama ahayn ismihiisa qayb kama ahayn maalintii Cali Khalifu sheegay Soomaaliland Cali Khalif maalin bii ugu dhaweeyd idinka maalintii khiyaameeyay idinka xishiiska inta warqada faylkii gashateen meel miis dhigtay meeshi isaguna waa tii iska dhintay dibtani waa dib reer Soomaaliland iyagu dibtani iyaga isu geysteen cid uma geysan dibaatooyin badan oo isoo daashanayay ba iska baajiray dibtii dadkan oo 30 sano aan ku qanacsanayn waxa 30 sano ilmi ninka dhashay waa 30 jir maanta aan ku qanacsanayn Soomaaliland maxay tahay maalintii la aasaasay taa fiican laga siin hadii xataa maalinta ay khaldoontay 10 sano kadib loo oran maxaa la rabaa mar dambe la oran maxaa la rabaa
dibtu marka iska bada wax qaybsi iyo mashruuc baa la saaro laga asaasay iyo de waa meel aad tir way ga tirsan tahay da mashruuc keentid baad hargeysa la dhigato aad u soo aaminsan tahay waad igiir burco yar geeyo la saaro go Soomaaliland ka mashruuca keentid ugu mana sheegatid horta ma ah ila adab yiro iga tirsan tahay anuu ma arko ina waxa gurigaaga da alaab dhigato dad lagu cid kale ugu mana sheegatid waaba saarahay marka dibta jirto kale wax weyn dadkani adu wax aaminsan inaan Soomaaliya ku noqon karin dagaal ka xigtid dhimasho ka xigtid wax kasta ka xigtid anuu maxaan aaminsanahay marka inaan Soomaaliland ku noqdo maxaan ka xigaa maxaan mays weydiis hadda ugu yaraan 2000 qof in hiskaga keen dhex dhintay 8 bilood maxay ku dhinteen ma isma oran imaad weydiin maxay dadkaasi nooga dhinteen maxaa keenay maxaa sababay waxaad aaminsan tahay weeye Soomaaliland saanad waa sool sool weeye sool waa sidaas dadkan waa sida dhibta jirta ama horta aan ku dhameeyo may kama xumaatid waad ku faraxsan tahay qofka laas caawin maanta lagu dilay waad ku faraxsan tahay waan dareemayaa dhegaysoorta waxa uu ku sheegaya maya dadku dhibta jirta Hargeysa waxa taala iyo waxa laas gobolada yaala isma laha fikirka Hargeysa laga aaminsan yahay iyo fikirka gobolada laga aaminsan isma laha qofka Hargeysa jooga suu fikirayo Hargeysa waan joogay qofka Hargeysa jooga ma aaminsana qofna qofba fikir buu aaminsan yahay dad isku ma dhawin maskaxdeen labadeena maskaxood midna galbeed buu u jeedaa midna waqooyi buu u jeedaa dhibta jirta waalkeen labadeena qayb laba jeheen uu kala jeedna marka dhibta jirta waxa weeyaan hadii Hargeysa maalin lama oran dadkan qof siyaasiyiinta ugu waaweyn dadka ugu waaweyn wax mucallimiinta xataa maalin may oran maxaa la isku hayaa ka caalim maxaa la isku hayaa dadku nabad unba la iskugu baaqi de labadu hadaanay qalka dhaafisaalka hadaan runta dhaafisnayn runtu waaqic ma jiro cid kasto dadkii fikiriyi oo dadka adduunka joogo cid kasto wax jira maamulka ciidanka Soomaaliland halkaas ka laga qaado marka kadib la wada hadlo isiyaga ogolaa in la wada hadlo maalinta ay la hadlaan haddii Muuse ciidanka qaadila maanta oo ay la isku dhammaaday oo reer isii intaas oo kun oo qof ka dhammaadeen oo kun ugu yaraan dhulbaanta kun qof ka dhintay ma ogola inay maanta wada hadal ogolaadaan bis dhulbaanta maanta wuxuu ku baaqayaa bis beeraha la jaarka ah inaan iyo wixii dulmi inay iska ilaaliyaan oo dadka reer isii ugu lagula taliyay inay dulmi iska ilaaliyaan ayo no shukriya hadda maxamed uu su'aal iminka ciidanka Soomaaliland oo halka wala dibal qaar oo laga soo jabiyay meel qaar inta si kale uga soo baxay qaar meel qaar oo ay soo socdaan wadi aan ciidankii adigu og baybaadeen ciidan kale ee SSC ina waxa jiraa meesha laga gubay gumeysi ogna waxa ku jiraa 20 km oo ila tamaras aan halkaas la kala jooga aan Soomaaliland gobolka demay gafab gareyno hawlan kale yahay wuxuu wadaa aan ma waxay kula tahay gradu waxa la raadinayaa inuu nabad iyo xabaar doonaynaa halka way dhawaatay hawshii waxina kala galay kala galay salaam aleekum intaas ay sheegeen laakiin dawladda Soomaaliland wali hawlo kale ku jirtaa oo kula tahay nabad in lagu eegayo arintaas oo maxaabiista iyo gobolka waxii laga yeelay iyo Soomaaliland mise dagaal cusub oo horle iyo culufka guluf culadeed oo cusub ayaa soo socda halka taadiyo may waxan warajeenayaa may waa filaynaa dagaal waa la filayaa oo dagaal wala sugeeyay dagaal joog baa leeyahay dad badan way dhiman doonaan hadaan aqli fikiraya iman anaaba ku sheegaya in badan sii go'i doonto naf badan ay go'ayaan oo ay in badan la go'i doono dad badan isku dhamaan doono waliba dagaalkan dagaal waa furmeed kii hore difaac waa lagu kala jiray nina magaalo ku jiro ilaashanay nina xir ilaashanay hadda nina magaalo ilaashan maayo nina xir ilaashan maayo waa hadba ninkii ninka riixa dhimma laha qolon baad kaanays cidii adkaata iyo cidii tamarta laakiin waxaan kuu sheegayaa inay xaqiiqadu noqonayso in marka dambe un halka ay tahay in la isugu imanay meesha ay maanta joogto haddii berrin waa isugu dhammaanayaa waa isugu dhammaanayaa kana la riixo maanta kan 20 laga laayo kan 40 laga dilo kan 100 laga qabto in xaqiiqadu aanay halka gumeysi oo dhaafayn 20 kan u dhaxay inta 20 kan u dhaxay la isku dagaalku halka lagu isku jiqi la isku baabi doono dhibto jirtana maanta la isma awood dhaamo la isma tamar dhaamo la isma ciidan dhaamo waaqaca jiraana og inaan la isdhaamin oo ciidanka Soomaaliland maanta niyad ahaan qalbi ahaan askari goocada 8 bilood lagu hayay oo dhufay isku jiray 8 bilood
ومانت ودن بيسين سديت صدح ساعة وهدو نبض كتير صدح ساعة كغب حيلا قوميس أو استاجي إذا كي صاحب كي ولا الكي إن أدير كي وحقو دنتي يوحقو هري أنو قرنين متك محبس يو كتير لقاه هيو إذا أسكري قلب جيسا قفكو بنادم ويان حكون أنا هذا ما تقدر سنتع إذا ك أو أسكري صاحب كايدين عاجو تشوي كي كهري كي كدمي من ودنتي أن أجين إنه نولي هاي إنه دنتي من نحبس كتيره شعور تدريمس إن حياته واحد يدينه سمحاتك دجال محاسع ودعان مركب دبلة جرتة دجال هرتو وصوص على شمال لان دجال وقرشين إسا تعقل فكرة يا دو تشوي أنتي هر مركب هر نبل ليسكو بري ليسكو بري والله وهلك استاق ولاو أنك تشوي ولاو إن والله ألقى جتك حاجة وكلنا مركب سين والله حلنا وهشينا نوحي وسكو ذكرنا ولا هشين كري شلي هشيس كوا دوا لكن ما أنت مدو نحن تكون قف كون قف كدينتين واحد كسوقي سدان وقرن مايو دي وحكوا إلى هذا من مرة بعد جمعة كوا كارد كارد ونكذا كذا سود وملين مايو إنه تاين يجرتو